wanaagsan ikhtiyaartayna meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena baryahan maqlay muuqaal isku ma aragno wal kala mashquuli maxaa yeelay ciyaar ma jirin annaguna waxaan sameynaynaa kaliya ma aragtay in wararkan cod u bedelno laakiin hadda waxaan ku dadaali doonaa insha Allah halqadan halqada ku xigta waxaad ku daawan doontaan fadhixadii Barse Gate aan idin bal qaadnay isla markaana idinkuna aad codsateen insha Allah waxaan hadda ayaa waqti u ahan laysoo ku aadan maalmahan xaqiiqooyinka xidigaha iyo way iman doonaan Britol xitaa waa daawan doontaan joogta ayaan ka dhigi doonaa waan ku dadaali doonaaba haddii maalin dhaaf aan ku dhigi karnaa hadda maalin kasta ka dhigi karno ku daarina sababto idinka ayaa noo muhiimsan raali gelintuna wax nooga sareeya ma jiro oo aan tahayn abadu maasantii wararkeena aad bay u xiisa badan yihiin sidoo kale wararkii suuq ayaan ka mid ahayn waxaa ka mid ah kooxidan oo markaas iyagu doonaya xidigo isla markaana waxa uu waxyaab badan baa la hadalayaa hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga hadaba bidun muqaddimad aanu bilaabi doonaa si toos ah ayaan ugu degeli doonaa xiriirka kubadda cagta waddankaasi Gabon waxa uu la hadlayaa ninka markaasi kooxda fadhiidka ee meeshaas iyadu bin lagu abuuray maxaad u maraysi buu yiri ninka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddankaasi Gabon waa uu la hadlayaa Aubameyang wiilka isku waddankiin macnaha waa wiilkiiga aniga koox fadhiida inuu maalin walba fadhiya ma anfacayo sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa wiilkan meesha inaad ka dirtaan isla markaana uusan meesha sii fadhin fariin buu u dirayaa marka ninka markaasi xiriirka kubadda cagta waddankaasi Gabon isagu waa maxaa yeelay wiilkiisii waaye isku wadana waa yihiin ESPN ayuu la hadlayay wuxuu yidhi anigu ma rabo inaan idhaahdo koox hamile maaha Arsenal laakiin marka la fiiriyo hanka iyo hamiga eelada Arsenal kama badna kaalinta afraad iyo toddobaad iyo lixaad iyo ee hami meel dheer ay ku aado kooxda ma laha ee waxay leedahay buu yidhi hamigeeda hami gaaban oo yoorka uu yahay sidaas daraaddeed hamigeedu ma ahan buu yidhi hami weyn sida naadiyada waaweyn ee yurub ay isla markaana u doonayaan Champions League inay tagaano iyagu ay ku guuleystaan iyo koob kale wax ka sameeyaan sidaas daraaddeed annaga koox markaasi hamigeedu ku kooban yahay FA Cup iyo waliba markaasi Europa League ka ma doonayna buu leeyahay wiilkeenno sidaas daraaddeed wuxuu isagu sheegay aniga fariinta aan siinay waxay tahay buu yidhi weli da'daada hadda waxay tahay mid maalmihii waqtigii ugu dambeeyay sii maray isla markaana aan saarnayn 30 ayaad galaysaa buu yidhi 3 bilood ayaa kaga harsan 30 sano oo hadda hadaad wax ku guuleysan goormaad ku guuleysanaysaa buu yidhi isagoo Arsenal wuxuu ku guuleystay ma jirin la hadda buu yidhi sidaas daraaddeed koox wada fashilan waay buu yidhi marka waxay ka dhigan tahay macnaha isagu kooxaan kama hadlayo wuxuu yidhi istaraatiijiyad ahaan qorshe ma jiro oo ku aadan koob lagu guuleysanayo sidaas daraaddeed ninkan wuxuu u tilmaamayaa in kooxdu ay tahay koox wada fashilantay isla markaana ay u baahan tahay in wax badan iska bedesho ninkii John O'Shea ah waa lagu maadeystay isla markaana John O'Shea yaa garanaya kooxda kubadda cagta markaas iyadu Manchester United buu ciyaari jiray wax intaba waa taqaanana filayaa hadaba naadiga kubadda cagta Shayaatiin Al-Humar ayuu ka tirsanaa ninka safkeeda ka mid ahaa 2003 wuxuu ka mid ahaa xidigii markaasi wajahay Cristiano Ronaldo Ronaldo markaasi Portugiiska bay tageen Sporting Lisbon aan uga yaro markaasi aa lagu dayay Manchester United markaas la gidgidiyay kuwii kooxda kubadda cagta United uu ciyaarayo Ferdinand ku jiray Ferdinand ku maadeysanay maalintaas goobjoog waa marka wariyaha waxa la yiri meel maantay maalintii Cristiano neefta intuu kugu dhajiyay ee ku gidgidinaya maskaxdaada maalinta ma ka gooday baa la yiri markaas buu isagu ka hadlayo 2003 dhacday ka dhacday Cristiano markii uu 17 jir ahaa iyo maalintii uu iska gadayay isla markaana iyo Sir Alex Ferguson lacagta meesha lagu bixiyay wiil rikaan ugu horaa laga soo wado ma bay gaarayo marka waa tii kooxda kubadda cagta Manchester United Arsenal markaas iyaguna waxa way iska dhag weeyeen iyaguna marka maaha maaha mashruuc marka la fiiriyo waxa jira mugtay hagaasimiyaha markaas waxay lahayd Manchester United nin firfircoon oo Ferguson kale oo aragti dheer leh hadda ma joogan hadda Manchester waa dhagihii waxa qaatay ninkii ah Ferguson sidoo u baxay dhagihii iyo waliba aragtidii dheerad kulli waa ka tageen oo ninkaas ayaa qaatay hadda waa iyaga iyo Arsenal iyo isku qoom sidaas daraad hadda waxa ku xaalay wareegtay Liverpool oo aragtay Minamino sida loo dafay suuqyada waliba sida loo yaqaan aad bay markaas sida loo qaato aad bay u garanayaan sidaas daraad naadiga kubadda cagta ay markaas United xidig uu ciyaaray jiray oo shee uu ku madeysanaya isla markaana wuxuu tilmaamay ninkan badan markaas isagu maalinta inuu dhibtooda xitaa wuxuu yiri warneerta kugu xiranta maalintaas wuxuu yiri maalintaas aan la mahayn hadaba xirka kubadda cagta ee waddankaas Ingiriiska ayaa la tilmaamayay inuu 3 qawaacid ama 3 sharci inay ugu soo saari doonaan isla markaana ay doonayaan in wax looga bedeli doono marka ugu horeysa nidaamka VAR ayaa wax laga bedeli doonaa nidaamka VAR Ingiriisku lama mid ah kuwa kale Ingiriisku wuxuu yahay markaas in garsoore ay imanayo shaashadda isla markaana ma eegayo waa kuwa shaashadda fadhiya ayaa go'aaminaya isla markaana waa la raacayaa kuwa kale laakiin maaha waxay imanayaan shaashadda imanayaan garsooraha uu eegayaa ee go'aan isla qaadanayaan sidaas daraaddeed wax badan baa la sameyn doonaa lagu leeyahay 3 sharci ayaa dhici karaysa in markaas iyagu la soo saaro oo hadda laga arinsanaya gool la qalin kara lagu duugi doonaa ayaa lagu leeyahay Gary Lineker waa taqaanaan kooxda kubadda cagta Spurs buu isagu ciyaaray waan ku koobina maxaa yeelay aad buu fura badan yahay waqtiguna inuu ku dheeraado mar hore maxaa yeelay idinku dadka qaar kiin fursad badan ma hayaan marka nadii kubadda cagta Liverpool Eco Liverpool ayuu waliba City ayuu markaas isla bardhigay kubadeeda cidda qurxan ee lagu raaxaysanayo shabakada Liverpool Eco ee waddankaas Ingiriiska soo baxda ayuu
isagu markaasi warkiisa daabacday sanadkan waxa uu isagu sheegay wuxuu yiri asluub ahaan markaan ka hadlay buu yiri Liverpool iyo City markaan isba bardhigo isla markaana waxaan dhigi karnaa kala buu yiri waxaa jira tababarayaal guuleysta buu yiri sida Sir Alex Ferguson Mourinho iyo Jose ninka kale ee markaasi Klopp kubadadu waxaan dhigi karnaa cuma waa iska sidaasi laakiin markaan ka hadlayna buu yiri adiga kubada cagta markaas iyadu qaabkii u ciyaarto wuxuu ka hadlay weeriyanka afka horeya xidiga Firmino kale Liverpool ayaa weerarka isagu ciyaara inta badan wuxuu yiri waa xidig gadaal loo soo celiyo ee maaha xidig weerarka isagu inta badan taagano wuxuuna sidoo kale ka sheekeeyey doorka markaasi kooxda kubada cagta ee Liverpool ee ku aadan xidiga weerarka waa looga fiican yahay buu yiri marka laga hadlayo maxaa yeelay xidiga kooxda kubada cagta ee City weerarka ugu ciyaara Aguero wuxuu sheegay shaxdiisu inay ka dhigantahay weerarka oo afka hore shaqo adag ay ka qabtaan cagsigeeda marka laba bardhigo kooxda kubada cagta Liverpool wuxuu ku sheegay inay tahay mid garbaha ka duulanta marka kubad ahaan aniga waxa ila fiican buu yiri waan ku raaxaysanayaa kooxda kubada cagta ee City oo iyagu kubada quruxda badan ee tikataka uu iyadu ku ciyaarta ninka leedahay Stephen Gerrard fariin buu u diray ninka markaasi kina Dinklage aniga hore kooxda kubada cagta Liverpool macalinkeedii hore nin halii ahaaba markaasi xidig ahaan halii buu ahaa macalin ahaana halii buu ahaaba layaayo marka kina Dinklage ayaa isagu ku dhacay caabuqa markaasi isagu star bala GV sasa daraadeed ninkan waxaa halkiisa hadda uu ka sheekeeyay ninka leedahay Stephen Gerrard bartiisa Instagram uu sawir soo dhigay 8 milyan ayaa dad ku dhaw ayaa ku xiran samarkana wuxuu la wadaagay asxaabtiisa wuxuuna u rajeeyay in degdeg uu caafimaad isagu u helo samarkana noloshiisa caadigeed uu ku soo laabto sasa daraadeed ninkan marka wuxuu yiri boqor iyo waxaan ku rajeynayaa caafimaadkaaga degdeg inaan u heshid marka ninkan nin halyeeyo way ka dambeeyaan Real Liverpool ninka la nin Kenny Dinklage waa nin la qadariyo aad iyo aad sida ugu weynaa markaasi ma xadiga waa weyn kooxa waliba waxay leeyihiin halyeeyo soo ma isaguna nadiga kubada cagta Liverpool waxay leedahay halyeeyo waliduu ka mid yahay nadiga kubada cagta Juventus aan nimaano Juventus waxaa lagu leeyahay football Italia shabakada leeyahay waxay qoreysaa inay isku dayi doonto xidiga kooxda kubada cagta Blues Chelsea ninka leeyahay N'Golo Kante suuqa kale ibsiga soo aadan dabcan ninkan muddo uu ka maanaa xilareedka waxa dhici karaysa inaan aragno isbeddel lambad oo ninkan ba iska dira sababtoo ah ninka dhaawaciisu uu batay markaana qiimihiisa lagama shakin karo maxaa yeelay tayadiisu waxaan ognahay waxa uu isagu ka sameeyay sanadihii la soo dhaafay hadaba nadiga kubada cagta markaa Leicester City xidigan hore ugu ciyaari jiray ayaa lagu leeyahay waxa dhici karaysa kooxda kubada cagta Real Madrid, Paris Saint-Germain, Juventus inay u tartamaan intaba isla markaana midkood waado shabakada football Italian waxay tilmaamaysaa Juventus inay doonayso xidig khad dhexe isla markaana Bosca Pjanic ay ku bedelato weli waxa dhici karaysa waa leeyahay inay ka tagaan ama heshiiskaas qayb ay ka noqdaan xidiga Pjanic ninka la yiraahdo markaasi Rogani iyo Alexandro inta waxa dhici karaysa heshiiskaas waa la soo bandhigayaa lagu leeyahay Chelsea waana iyagu soo tagal inay qaadato Arsenal waxa waa markaan idin leeyahay Arsenal maqala joogo waayo hadda iyo iyo waliba kooxaha badan sidaas ah macnaha suuqa kuma fircoona kala xulashada war fiiri qofka Cristiano Ronaldo lumiyay Messi lumiyay Ibrahimovic maaragta albaabka usoo gargaracay tobar Ibrahimovic leh aan ku toobay tobar Ibrahimovic yiri waa kuma aragtay waxaad samaynaysaa baa layiri tijaabo ay gal Ibrahimovic yiri aniga ba qofkaana miyaadan garanaysaa miyaadan garanayn layiri ninkii weyn garaa macnaha xidiga badan bay lumiyeen hadda waxaa lagu leeyahay Victor Osimhen oo taqaana ninka Lille hadda ninka u ciyaaraya ninkan hadda 100 milyan ee isdeed milyan ayaa hadda lagu doonayaa isla markaana kooxdiisa ay ku doonaysaa ninka ka waran nadii kubada cagta Arsenal hadii ay lumisay wili waxa la tilmaamayaa 3 milyan kaliya inay awood u lahaayeen inay kula soo wareegi karaan Arsenal waxa lagu leeyahay football London iyadoo ay tilmaamaysaa nadiga kubada cagta markaas iyadu Lille hadda u ciyaara 3 sano ka hor 3 milyan ayay markaas iyagu kula soo wareegi karaan football London ayaa ku waramaysa madaficda waliba kooxda kubada cagta Wolfsburg ayuu ciyaaray 18 sano markuu isagu jirayo marka waxa lagu leeyahay waqtigaas waxay awood u lahaayeen 3 milyan kaliya inay ku helaan hadaba Jelsi waxay garoonkeeda u furtay markaan ay ku toobarnayeen qaar ka mid ah xidigeeda dad yar wali waxa la tilmaamayaa xidigaha dad yar iyagu inay bilaabeen iyagu maxalliga localka ayaa laga hadlayaa maaha kuwa caalamiga wali looma ogolaan kuwa kale waxaa la arkay xidiga la yiraahdo Marco van Giel xidiga marka van Giel isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha dad yar ee kooxda kubadda cagta waa Hollandes xidiga uu soo baxay kooxda kubadda cagta Blues ee kamid yahay marka xidigan wuxuu ka mid yahay marka xidigaha halkaas maanta ku toobaranaysa markaan sawir ay soo dhigay bartiisa Instagramka waxaan ku muujiyay xidigan markaas maanta inay halka ku toobaranayeen isla markaana kooxda kubadda cagta Blues iyadoo la arkay halka ay ku sugnaayeen wararka imanaya waddankaasi iyagu marka aanu aadno wararkii suuqa ayaa ka mid ah oo aan idin keenaa nadii kubadda cagta Arsenal waxay ka dalbatay 22 milyan hadii Henry Mkhitaryan lagu wareejinayo kooxda kubadda cagta Everton Arsenal waxa la tilmaamayaa calcio mercato inay ku warramaysaa in ay ka doonayso 22 milyan oo ginniga sterlinka hadii markaasi nadii kubadda cagta marka iyadu Roma ay doonayso xidigan weliba Roma iyagu lacag inay bixiyaan ma rabaan weliba ku dhagay maxaa yeelay nadii kubadda cagta United waxay ka doonayaan ninka Smalling la yiraahdo sidoo kale waxay ka doonayaan Arsenal ninka Mkhitaryan la yiraahdo ama ayay ku haystaan
haystaan labaduba sidaas daraadeed labaduba loo sheegay hadii ay doonayaan baa la yiri waa in ay iyagu ku bixiyaan lacagaha laga doonayo isla markaana lacagaha aysan ku dhegganaan marka arsenal waxay leedahay 22 milyan siya xidig way siinaynaa dadka kubadda cagta milan waxay ka qayb noqon doontaa kooxa u tartamaya xidig leeda alexander donali laacibkan oo markaas isagu cajiiba marka brisha iyo isagu ciyaara weliba xidigan waxaa lagu matalaa ninka la yiraahdo birlo ama birlaha cusub ayaaba la yiraahdo toto sport waxay tilmaamaysaa marka ama toto sport laacibkan 19 jirka muhiimadiisa cajiibka liverpool baa horo loola xiriiri juventus inter milan iyo kooxa kale laakiin hadda marka milan ayaa kusoo birtay lagu leeyahay waa suurtagal marka inaan aragno milan oo qaadanaysa xidigano kooxa kale duun baa isku jijiiday marka suarez waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta barcelona waa suurtagal isagu inuu ka tago diyaar buuna u yahay baa lagu yiri naadigiisa national isagu inuu ku biro wadanka uruguay haddaba sababta ka dambeysa markaasi naadiga uu isagu ninkan ugu biray ayaa loogaaday ninkan waxaa lagu leeyahay sababta ugu weyn halka ninkaas isagu u aadayo ayaa waxay tahay isagu xidigan in uu doonayo halka inuu tababare ka noqdo isla markaana halkaas uu isagu aado wararka kale ee markaasi waanu soo koobi doono oo kale ah waxaa ka mid a haddaba naadiga kubadda cagta juventus waxay doonaysaa sibayo sidaad warkeenna hore ku maqasheen isla markaa naadiga kubadda cagta sibayo markaasi arsenal isaga u ciyaara ninka sibayosa amaha ayaa hadda uu ku yahay laakiin juventus way doonaysaa inay qaadato isla markaana waro sidaas ayaa soo baxayay waana suurtagal inaan aragno xidiga kooxda kubadda cagta markaasi iyadoo juventus ay doondoonayso milkiyadda real baa iskale arsenal lagala wareegana waa suuragalo naadiga kubadda cagta ee barcelona waxay kusoo biirtay difaaca kooxda kubadda cagta sevilla carlos ninka la yidhaahdo ninka markaa diego carlos waa la doondoonayaa baa liverpool way doondoonaysaa kooxa badan way doondoonayaan xidiga marka banig cajiib ayuu la sameynaya kooxdaasi baasha waxay ka mid tahay kuwa markaasi si weyn ula dhacsan xidiga marka waxaa dhici karaysa in kooxdaas iyaduna ay qaadato isla markaana inter milan thomas barty ayay u tartamaysa ayaa lagu leeyahay oo iyaguna doonayaan xidigan inay qaataan thomas barty waa taqaanan kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo atletico buu ciyaara ninkii liverpool wareeriyay jahwareerka kurde banig cajiibka la sameynaya imaa ninka la yihahdo james rodriguez kooxda kubadda cagta manchester united ayaa iyaduna doonaysa oo markaasi caawa la leeyahay iyadii juventus ay u tartami doono waana suurtagal manchester ama nadiga kubadda cagta juventus midkood inay qaato nadiga kubadda cagta markaasi iyadoo liverpool iyadu waxay u tartamaysaa baa lagu leeyahay oo ay doonaysaa marka xidiga kooxda kubadda cagta ee club kooxda la yidhaahdo ayay doonayaan xidiga marka ay kasoo qaataano halkaa ka ciyaara sidoo kale savage waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta marka iyadu